بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، ما أنت أي تاريخ تهي سد أحد بشي طبانات لبكن يا لواتن يا لبدي وحان هل كانوا بسوق الدنيا شعب صوماليات قد بدأ سوى صعبة رنتي إذا ماذا أمانك maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Hay-adaha amniga howlahaas intay ku jiraan waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah. ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen asbuucii lasoo dhaafay waxay qabteen ay arkeen ilaa dhowr guri oy deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ummaddaani gumaadayay. Meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaalle ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda. Marka waxaa lasoo qabtay hub noocyadiis kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen. Taas waxay keentay in gurihaasi haddii ay noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal darro ama ayagu og labada miday doontaan noqotee inay un gurihaasi nimankaasi ay deganaayeen. Nimankaas arxanlaawayaasha ah oo dagaalada uga socdaan gobollada oo gabaadka ka dhiganaya meelaha qaarkood, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay guryahooda markay kiraynayaan ay ogaadaan cidda ay ka kirinayaan, cidda ay tahay, noocyadeeda, waa inay tagaan. Waxay ku yaallaa guri kastaba degmuu ku yaallaa, degmada waaxu uga yaallaa, waaxda laanu uga yaallaa, laantana tobantiriyu uga yaallaa. Marka waa inay xiriir la sameeyaan cid kastoo guri kiraysanayso iyo cid kastoo gurigaas leedo iska kiraynaysaba, waa in la yaqaanaa cidda laga kiraynayo guriga. Marka waa inay tagaan ay degmada la socodsiiyaan cidda ay gurigooda ka kiraysanayaan iyo saldhigga booliiska meesha ku yaallo waa inay la socodsiiyaan si loo ogaado qofka guriga degayo noocyadda uu yahay. Haddii ay dhacdo oo guryahaasi ogaan la'aan ah, kolba dowladdu tallaabay ka qaadi doontaa. Hadda guryihii la qabtay waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, lagu qabtay dadkaas. Dadka la soo qabtana waa xiran yihiin, sharcigaa la marsii doonaa, waa xukun sugayaal waaye. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay guryahooda cidda ay ka kiraynayaan inay fiiro gaar u yeeshaan si ay ula socdaan nooca uu yahay cidda ay ka kiraynayaan. Adiga marka ogaal la'aan lama rabo, in qofku uu dhaco god lama rabo. Taas marka waxaan uga digayaa dadka degan magaalada Muqdisho, kuwa guryaha iska leh, guryihiina cidda aad ka kiraynayseen waa inaad ogtihiin waxa ay tahay iyo waxa ay samaynayso. War guriga adiga aad lahaaday haddii lagu diyaarinayo qarax, ee qaraxi lagu soo diyaariyey dad ehelkaaga ah oo walaalahaaga ah lagu baabi'inayo, say noqonaysaa arrintaas suuragal maaha. Marka calaa kulli xaal arrintaas aad iyo aad looga foojignaado, sidaas ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad oon rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay, waxaa mar walba laga hadlaa shabaabka kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya oo ama waxay rabaan ku sheegaane magacay doontaan ha lahaadaane magaca maaragtay lacagaha ku siiyo. Arrintaas ayadana waa arrin dimbi ah oo aan islaamkeennuna aysan ogolayn in lagu caawiyo qof muslima dilkiisa in lagu kaalmeeyo qof kale. Xadiis saxiix oo rasuulka calayhi salaam sallam laga wariyay wuxuu leeyahay, man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishadri kaliima laqiya allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmatillaah. Sidaas ayaa xadiis dhahay calayhi salaatu wasalaam
laga warinayo. Xadiiskaas macnihiisa wuxuu leeyahay qofka ku kaalmeeya qof muslim ah ee walaalkiisa dilkiisa kelmad barkeedba allaha ka dhigee, waxaa wejiga looga qoraa labada indhood intuu dhexle, mid naxariista ilaahay mid ka quusta waaya looga qoraa labada indhood intuu dhexle. Marka ka waran haddaad xoog ama xeelad ama xoolo aad ku kaalmeysa ka waran ama aad xog siisay, waxawaaya nasiib darro waaye, qaybaad ka qaadatay dadka muslim, dadka dilkoodaad qayb ka qaadatay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ha ku fududaanina kaalmeynta. Cabsi kasta hadday kuu geynayso, waxaa lagu qaatay intii xoolahaaga ama xeeladaada ama xooggaaga ama gacantaada cid muslima aad ku dili laheeday adigina dhimataa kuu roon, saasaa dhaanto. Marka calaa kulli xaal, adoo isleh ama uu shabaab wax kuu geystaa, adigu ummad kale wax u geysanin. Calaa kulli xaal, shabaabku waa dadka aaminsan. Qof masaajid ku jira salaad dukanayo inuu murtidiyo la dilaayo, qof masaajid ka soo baxay in la dilo. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanka uga markhaati noqda qofkaad aragtiin asoo dukanaya ama weyse qaadanaya ama masaajid galaayo. Waa ogeedeen Usaama bin Zayd marka uu dilay ninkii gaalka ahaa ee la dagaalamayay ee saacad kadib markii seefta la soo kor istaagay, wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah markuu yidhi, kadib uu dilay Usaama. Markaasaa rasuulka inta markii loo sheegaa la yidhi Usaama nin saas yiro uu dilay, Usaama waxaa la yidhi maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu yidhi Usaama, laa ilaaha ila allah ya rasuulallah, wuu ku gambanaya. Markaasuu yidhi aqatalta bacda an laa ilaaha ila allah, ma waxaad dishay asagoo le laa ilaaha ila allah kadib? Miyaad dishay? Ure Usaamo, markaasuu yidhi waa ku gambanaya. Markaasuu rasuulka yidhi qalbigiisa maad adigu jeexday? Uu yidhi yaa kuu sheegay inuu ku gambanaya. Marka qof muslim ah adiga gaalnimiska ma xukumi kartid. Marka calaa kulli xaal, dadkaasi aqoonta diineedna waa ku yar tahay, hadday yaqaanaan qaar si xun u isticmaalaya ku jiro. Calaa kulli xaal, qofka muslimka waa in gacantiisa iyo carabkiisa laga badbaadaa. Sidaa darteed waxaan leenahay wiilashaynu ha ka foojignaadaano waxyaabay ku hala koobayaan. Nin maskiin ah oo waxaan aragnay hadda kahor aan soo qabano wuxuu ku leeyahay $2 laysoo tuura, markaasaa la yidhi meel hebel banba ku soo tuur, $2 dad dilaya isaga naftiisa weynaya, waa nasiib darro waay. Calaa kulli xaal, qaajayaysan god kugu ridin, qaajayaysan god kugu ridin, aqli gaabninayaysan bool kugu ridin. Calaa kulli xaal, cidda kuma ballan qaadin inaad janna gelayso adigoo qof muslima dilayso, laakiin qof muslima qofki dilo inuu cadaab leeyahay aayaday ka wada baxaan waana wada ogtihiin. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa shabaab kaalmadiisa ha la joojiyo. Cidda aan kula kulanno iyadoo shabaab kaalmaynayso ama meelaha ku gagambanayso, tilaabaa laga qaadayaa haddaba arrintaasi la ogaado. Waxaan kaloo hore u sheegnay, haddana aan sheegaynaa kuwa xiraya maxalaadkooda ama meelahooda goobooda ganacsiga xiraayo, ayagoo dhahaya amraa nala soo siiyey, xiri ma karaan. Qofkii goobtiisa xiro sow u xiro lay ahaanaysaa. Hadduu qunful ku dhejiyo, laba qunfulaan ku dhejinaynaa haddii ilaahay raado. Calaa kulli xaal, arrintaasna waxaan rabnaa in laga foojignaado. Kuwa u dacwo tegayayna goobaha ay tegayaan ha ka foojignaadaano. Calaa kulli xaal, garsoorkaynana waa inuu noqdaa garsoor cadaalad ah, oo wuxuu garsoorkayna go-aanada u gaaray hadday cadaalad yihiinna, hay-adayna amnigu waa inay noqdaan kuwii fulinaayay. Aysan bidin dadkayna inaysan garsoor u doonanin meelaha ka baxsan garsoorka dowladda hoos tagaya. Calaa kulli xaal, hay-adayna garsoorkana dib haysugu laabtaano, hadday wax jiraan waxa jira iska saxaano. Calaa kulli xaal, dadkan masaakiinta ee Soomaaliyeed ha loo cadaalad faro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.